شركه تلسون وحا اي بوغادين ايسا كنا فانيسا ان سند كيتو دوباد اي مال جرين ايسو برنامج كان هلابور كان جناسيغا دالي يرادا برنامج كان او هايدا انو فت فانشارس اي بلاو دي مركي وغو ريسي سند كي لبادي يكوني يلحي طبانكي ايا شركه تلسون وحا يهيد مال جريها اغوين الا حيليغا سيلا بلابي برنامج كان مشروع Innovate Ventures ee gacanta ku hayso ee incubatoriska ama tababarka isugu jira ee taageerada dhaqaale ee loo sameeyo dhalinyarada bartay aqoonta IT-ga si ay u sameeyaan ganacsi ay iskood ugu shaqeeyaan oo ku saleysan aqoonta tiknoolajiyada ama ICT-ga mashruuca Telesoom waxay bilowday inay taageero dhaqaale siiso sanadkii 2016kii waxana aasaasay dhalinyaro ee bartay aqoonta tiknoolajiyada waddanka u dhashay oo dunida dacalaneeda ka yimid Yurub iyo North America iyo meelo kale duwan dhalinyaradaasi waxay isku xilqaameen in ay dhalinyarada waddanka joogtay aqoonta tiknoolajiyada baratay ee heli karin fursad ay ugu heleen inay fursadoodi wax ka siiyaan markay noo soo bandhigana anaguna waxaan go'aansanay inaan taageero dhaqaale siino si mashruucaasi u hirgalo barnaamijkaasi qaabka uu u dhaco waxa weeyaan ugu horeyn wax la baahiyaa in barnaamijku furiin sanad walba kadib dhalinyaradu waxa ka soo codsadaan nidaam online marka dhalinyaradu soo codsadaan waa la kala saaraa marka la kala saaro shortlist baa la sameeyaa shortlistka ayaa haddana dib u soo bandhiga fikradihii ay leeyimaadeen ugu dambeynta inta finalistka la soo saaraa tababar baa loo qabtaa mentorship baa la siiyaa ugu dambeyntana maalgelin ayaa la siiyaa marka barnaamijku qaabka uu u dhaco waa nooca ilaa hadda barnaamijku waxaan ka qalin jabiyay in ka badan 200 oo ganacsi oo startup waxaana lagu maalgeliyay lacag ka badan 250,000 oo dollar muddadaasi uu socday barnaamijku waxa ka faa'iideystay dhalinyaro badan iyagoo hirgeliyay ganacsiyo kala duwan oo qaar ka mid ahi ay ka dhex muuqdaan Soomaaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida waana kuwan ganacsiyada la maalgeliyay Muras waa shirkad ku shaqeysa habkan elektaroniga ah ee loo yaqaan e-commerce sidoo kale waxay leedahay xafiisyo kala duwan oo ay ku kala leedahay gobolada Soomaalida dibadda badankooda waxaan ku shaqeynaa inta badan in macmiilku soo dalban karo alaabtiisa isagoo lagu geyn doono xagga uu joogo haddaba waqtigii ay fikradu dhalatay waxa ahayd 2015 waqtigaas oo aan ku sugnay jaamacadda Armas annaga oo baareyna website iyo waxyaabaha socda waqtiga aanu helnay in fikradan e-commerce-ku ay trending time baa waqtiga ay socoto waqtiga wixii ka dambeeyay waxaa dhacday in ay fikradu stages kala duwan soo martay iyada oo 2016 waqtigu markuu ahaa ay si fiican u hirgashay amba hirgalkeedii koowaad uu ahaa marka caqabado badan kadib ay maxay ahday ay timid sidoo kale waqtiga waxaa lagu bilaabay amba shirkadda lacagtooda lagu bilaabay waxay ahayd 4,000 oo dollar taasoo ahayd stage-ki koowaad inaannu ku dhaqaajinaynay shaqaalaha ka shaqeynaya markaa waxay ahayd tiimkii founderiska oo kaliya tahay ayaa waqtiga ka shaqeynaya ama asaasiyashii caqabadaha inta badan la kulmi jirnay waxay ahayd in aynadi la amal investmentiga aanu gelinay anagu aanay ku filnay in aanu branch kale ama xafiisyo kale ka furi karno gobolada taasoo sidoo kale caqabad ku ahayd in aan xitaa shaqaale kale qaadano oo shirkadda nagala shaqeeyo laakiin waqtigii aan ku guuleysanay kadib waxaan noo hirgalay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaan xafiisyo kala duwan gobolada qaybaha qaar ka furno sidoo kalena inaan shaqaale kala duwan oo shirkadda u shaqeeya waqtiga la qaato mustaqbalka shirkadda Muras waxay higsanaysaa in ay ku fargareyso amba ay noqoto number 1 technology e-commerce ah oo geeska Afrika insha Allah anagoo ku tala jirnaa in sidoo ugu dhaqsiya badan ama waqtigan 5 sano ee soo socda ee banka inaan hirgelino fikradda ah inaan East Africa oo dhan ku furgareyno Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa Deeqa Xasan Cabdi oo kamid ah milkiilayaasha Heartbeat Health Center xaruntan caafimaadka Heartbeat Health Center waa xarun bixisa adeegyada caafimaadka ay ka mid yihiin adeega afka iyo ilkaha adeega cilmi nafsiga adeega dhakhtarka guud adeega farmasiiga iyo adeega shaybaarka fikradda ganacsigu waxa ay ku timaaday markaanu aragnay in standardka caafimaadkeenu ku shaqeyno ama xarumaha caafimaadka ka shaqeeya Soomaaliland ama Hargeysa gaar ahaan inaanay u shaqeynin sida standardka ah ee caalamka looga baahan yahay kadib waxaanu ugu dhalatay inaanu furno xarun cusub si markaanu at least in yar uga duwanaano xarumaha kale furan waxaanu furnay ama aasaasnay xaruntan kadib markii aan ku guuleysanay barnaamijka
een abaalmarinta shirkadda Innovate iyo Telesom ay iska kaashaneen taas oo ugu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada. Waxaan markaa fursad u helnay in aanaguna ka qayb qaadano dhalinyarada kale fursad siinaysa inay shaqo ka helaan gudaha magaaladooda. Maalgelintan hanle waxay aad noogu fududeysay in aanu si degdeg ah u furi karno xaruntayadii kadibna ay noqoto xarumaha caafimaadka ee hadda ka shaqeeya Hargeysa. Mustaqbalka waxaan ku wadnaa xaruntayn caafimaad inay keento adeegyo aan totaliba ka jirin Hargeysa si adeega organ transplant loo yaqaano ama dadkeena badan ee kaliya u dhimanay inay noqoto xarun kaliya loogu bedelo marka aan noqono xarun keenaysa adeegyo iyo dhakhaatiir aan ka shaqeynin magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Xamdi Cali waxaan ahay aasaasaha Geno Fashion and Branding Company. Haddaan ku bilaabo siduu fikirkani ku dhashay, wuxuu ka dhashay fikirkani aniga oo shakhsiyan shaqadii aan hayay ay iga dhammaatay, dadna u baahday inaan shaqo doonto. Suuqa Somaliland oo shaqaduna dhalinyarta ay runtii ku dhibaatoodaan inay shaqo helaan, waxaan ka fakaray inaan shaqo sameeyo anigu si aan anagu shaqaysto dhalinyarta nagu bilaabo maxaa fursad ay ku shaqaysan karaan. Fikirkani wuxuu si rasmi ah shaqo galay ama u hirgalay bishii February 2022 markaas oo aan sii daynay broadkii u horeeyay ee aan sameynay. Shirkadu iminka waxay leedahay laba store bay leedahay ama laba meelood oo lagu shaqeeyo oo macaamiishna ugu yimaadaan u taal u yaalaana mashiinada ay haysato iyo qalabkay ku shaqeyso. Runtii haddaan ka hadlo caqabadaha iga hor yimay markaan bilaabay shirkadan, waxay ahayd maxay haydi caqabad maalgelineed. Waxaan ku bilaabay horta shirkadan ugu horeyn qol ka mid ah gurigeyga. Macnaheedu waxa ahayd runtii ma hayn wax weyn oo markiiba ugu kiray xafiis aan la yimaado suuqa dhexdiisa. Laakiin si intan guriga ku dhex sameeyay ayaan si online ugu iibin jiray. Intii aanan sameynin store-ka koowaad amba aanu sameynin production center-ka koowaad aan ku shaqeynayay markii dambe. Sida ay noo caawisay maalgelinaha aanu helay aanu ka helay shirkadda Telesom waxa weeyaan in aan sidan hore u sheegay aanu sameynay ballaarinta waxaa qasab la socday in shaqaale cusub la qaato, in resource maxaheeday aanba mashiinayntii ka badan aanu keenno, in maxaheeday material iyo supply for intii ka badan runtii aanu keenno maadaama oo aanu meel kale furnay waxay noqotay inaan shaqaalihii intii ka kordhino aan dhalinyarta shaqo abuur ruxda si balaaran u sameyno in shirkadiina ay hesho dee waxay wax ku soo saarto oo intii ka weyn run ahaantii sida mashiin intii ka badan, qalab intii ka badan. Dow arkisaan maanta halkan ay joogno sida qurux badan tahay run ahaantii. Marka taasi way naga caawisay inaan wallaahi tallaabo kale hor u sii qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cadnaan Muuse Cilmi, aasaasaha shirkadda iKalkaal. iKalkaal waa barnaamij aan ugu talagalnay inay isticmaalaan xarumaha caafimaadku iyagoo ku maareynaya xogta kala duwan ee bukaanka uu leeyahay, sidoo kale inuu isku xiro qaybaha kala duwan ee xaruntu ay ka kooban tahay sida farmasiga, receptionka, labka, dhakhtarka iyo sidoo kale nurse-ka, accountant-ka, dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay xaruntu caafimaad inuu barnaamijkayga uu isku xiro. Barnaamijkani runtii wuxuu u dhashay 2019 sanadkii dambeeyay jaamacadda markii aan ka baxayay. Runtii barnaamijkani 2019 ilaa 2020 iska fikir un buu ahaa, laakiin 2020 ayaan hawshiisa galnay inaan develop gareyno amba systematically u diyaarino qaab la isticmaali karayo. 2020 wixii ka dambeeyay January 2020 ayaa shaqadiisi ugu horeysay magaalada Hargeysa aan ka bilownay si online ah, anagoon xafiis lahayn, shaqaale kale lahayn, aniga iyo inan kalo si mutadawacnima ila shaqeynaya markaasi oo ka mid ahaa ardaydiiyaan ka wada baxnay fakalka IT-ga. Marka anagu si online u shaqeynayna, runtii hay'adda Innovate bay noo soo bandhigtay, alxamdulillaah waa ku guuleysanay, waxa ka mid noqonay ardaydii markaa tababarka sanadka 2020 ku guuleysatay ee heshay fursada tababarka. Alxamdulillaah sidoo kale waxaa ka mid noqonay 14 qofkii ugu horeeyay ee kaalinta koowaad galay ee sanadkan ee ku guuleysta $80,000 ee lagu bixinayay kaalinta koowaad abaalmarinteeda. Telesom saa sheegay taariikh dhaqaaleysiisa ujeeddada ugu badanna waxa tahay laba shay: kow, in dhalinyaradeennu ay noqdaan qaar iyagu samaysan kara ganacsi, oo halka dhalinyaradu markay jaamacadaha ka soo baxaan ay noqon lahaayeen qaar dad u shaqeeya ama shaqo cirka leh inuu shaqeeya raadsada, inay noqdaan qaar iyagu shaqo abuura loona shaqeeyo,
طلبنا إني سوماليلاند نقطة مت كمدة مرحة لقى سو صار أقوى تكنولوجيا ده إلا جهل أبوه أو سأل ولا ترتن الدنيا ما دام هذا بترتن كدنيا تكنولوجيا ده ملف يعني إنك جتشلو خرنا مرقبين هذا التكنولوجيا الدنيا أوت المامين سوماليلاند يتلا سومهلك إنك جتشرتو ترتن كتكنولوجيا الدنيا يدنا واحد بدل إنك سوكر بس برنامج كان يا وحى والسوق شرات وبره هجس يا مالجلين كان عسي برنامج كسنت كلا بدي يكون يلا بيلا باتك واحد ما يستي أفرج طبعا كان عسي وحنا لما الجليي أفرج كان عسي وكقول يستي كلمها هراء أديجيد أي بحسه إنه فيت فنشرس إعلان يرضى وقبطه وحكم ده كو ترينين أما تببرة لغو تببرة لأن يرضى حرف ده كان عسي عسي ده يكرن الهاي وحكله أو لأن يرضى لقى عاوية إلا سيء منترشب أما هجد وايسيان خبر هذا كان عسى جايان ويرنا تكلأ عنك عاونا اللي نرده حكم ذا إلا سيء مال أيكو شقيستان أنت ولي بجارهان أنت أيكو شيران هالأبور جوجا كان عسى أو أوفيس سبيس منسين أما كووكني سبيس وحياة بها كلام اللي نرده كعاونا حكم ذا يدنا إلا سيء مال جلين أيكو بلاهان كان عسى جوجا أركتين بانشيب كأونلاين هاي تلسام and Talisom Allah wa company ila yimarkaano bilawnay ila hadda oo aad iyo aad noo tixgeliyeen nana caawiyeena si program kan uu noqdo wax weyn oo maanta saw aragteen oo kale ah so aad baan ugu faraxsanahay inaan oo partnership la yeelano Talisom sabta mid kale noo haweeye they was complementary aan hana lawada dhinacna waxaan ahay tech focused startup so she Talisom noo left keedu marka fiican ala dahay products code iyo waxa soo kalena igana de waa xaalada haye waa tech based so markaas sida ziraadtay waxay noqotay wax de iska natural law as dhexgaleen oo de because labadeena and we complement dinas barnaamijkan hal abuurka ganacsiga dhalinyarada muddadii uu jiray waxa kaalin mug weyn ka ahayd shirkada Talisom shirkada Talisom waxa ahayd oo ilaa hadda ay tahay maalgeliyaha ugu weyn ee barnaamijkan ama waxa loo yaqaan gold sponsor illa bilowgii barnaamijkan ilaa imika waxay qayb weyn ka ahayd taageerada gaar ahaan maalgelinta dhalinyarada ganacsigooda shirkada Talisom intaas oo dhan way soo garab taagnayd hay'adda ilaa imika diyaar ay u tahay inay caawiso oo ay qayb ka noqoto wax kasta oo dhirigelinaya dhalinyarada Soomaaliland ee ganacsiga aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Innovate Ventures inay xirfado iyo skills dhalinyarada siiyeen haweenkeena gaar ahaan dabeeto intooda fikirkood iyo halaborkoodu fiican yahay inay runtii maal galiyaan waa runtii bogaadinteeda runtii mudan intina guuleysatay hambalyo intina aan guuleysana xirfadaha iyo farsamada aad yeelateen sida muumin runtii u sii dadaal oo hawlaha si labilaaba ugu dambeyntii waxaan leeyahay shirkada Talisom runtii waxa u qabateen dhalinyarta aad iyo aad muhiim ah anigu aan ugu horeeyo aniga oo ka timid aan caawina waxa caawisan dhalinyarta Soomaaliland oo runtii intan si shaqaalaysay ba caawisan inta maxay hadii aan wax sameeyay ay ku faraxday waxaan u sameeyay ba caawisan shirkadaha dalka gudahiisa ee waxa dalbada ee dibadda inta doonan lahayeen ee maxay shaqo badan ka qabsan lahayd inay qofta dibadda joogo la hadlaan ama igu safraan diyaaradi ka baxdo hadana ma garanaysay ay dalka iska keensadaan waxaan dalka maanta gudahiisa ku sameeyo ayaa caawisan laakiin qof kale ta caawimadu kuma koobno nation ko dhan ama qaran ko dhan baa wax jirteen ban leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa shirkada Talisom oo in badan ka shaqeysa inay dib ugu celiso bulshadan ay muxuu ahaa adeega uu qabato waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin nafaha badan aanu badbaadin doonana idinka sababo u noqon doona aad baad mahadsantihiin sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa Talisom ama shirkada Talisom oo si fiican uga qayb qaadatay hirgelintii koowaad ee abaalmarinta la siinay waqtiga iyo sidoo kale aanu intii ka dambeysay baan arkayna abaalmarno kala duwan ay gudoonsiinaysay dhalinyarta kale ee naga dambeysay dhinaca labaad xitaa waxa jirtay waqtiyada kamid sanadkii labaad inaan ku guuleysano abaalmarintii korriin qoladii ugu korriin ka fiinayd ama halabuuryadii ugu korriin ka fiinaa waqtiga oo iyadu haddana ay naga gudoonsiisay 10,000 oo kale oo waqtiga ka qaadanay shirkada marka halkan waxaan uga mahadcelinayaa shirkada Talisom iyo garab istaaga sida fiican u garab istaagayso dhalinyarta Soomaaliland ama Soomaalida waxaan leeyahay shirkada Talisom runtii waa shirkada waxa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland waa shirkad markastana gacan qabata dhalinyarada hal abuurka leh markastana soo dhaweysa
wixii fikir cusub ay wadanka ku soo kordhinayaan hadii ayagu is u bilaabanayaan oo ay taageero siiso iyo hadii ayagu ay corporation la noqonayaan oo runtii ay gacan siinayaan ba sidoo kale waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinaya hay'adda Innovate oo iyadu tababarka iyo fudaydinta barnaamijkan lahayd ayayna mahad ballaaran aan soo jeedinaya dhanka kale maxamuud cabdiraxmaan garyare madaxa hawlgelinta shirkadda Telesom ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinka ay shirkadu ka leedahay maalgelinta dhalinyarada loo sameeyay isagoo arintaas ka hadlayna waxa uu yiri aan ujeedada koowaad ee Telesom ama himilada Telesom iyo higsigeedu waxa weeyaan in dadkeenna ama community-geenna sidii ay wax ka bedel ama kaabis ugu la sameyn lahayd noloshooda community-ga waan nahay community-gaan qayb ka nahay nin waliba ama qof waliba ganacsato qof kasta qayb buu ku leeyahay wax ka bedelka ama horumarinta wadanka dhalinyaraduna dee runtii laf dhabar ayay u tahay kobaca wadanka mar xoog bay tahay mar maskaxdii caqligii bay tahay mar waxay tahay dee xuduuddii wadanku ku shaqeynayo ku koray ku kacay marka inaynu soo saarno dad runtii xirfad leh oo wax ka bedel ku sameynaya kaabayaasha dhaqaale ee wadanka muhiim bay noo tahay annagana runtii waxaan u aasaasanahay asal shirkad ahaan ayay tahay inaan runtii horumarino caafimaadka waxbarashada dhaqaalaha iyo ganacsiga meelahaas waa meelahaan rabno shirkad ahaan inaan horumarino higsigeyga ama himiladeed iyo fishinkeyguna runtii uu ku saleysan yahay